كلسن تي في وعطك شعبك حلبان محمد عثمان بلقاسي حلبان عبد القادر جامع حامد وكتر سن مدن ياسا قلاح وكيلة سومالي لان وصفر وحي قل انت كارقاد شدا وكسو قاعدين مقالة عاري كابو ايا بلشد قبل كسنا وكسو چهدي اي اي قاطان كارر كدور شو ينكا يا بودنا عكران حكومة دا يكميشن كقران كايا دا ما وسو چهدي اي انا حلبان بلقاسي حلبان عبد القادر حامد een argaaban gobol kay gobolki sanaag anaga oo nimay hawshii in kaal qaadista aan horan u nimid diwaan gelinta dadka aan diwaan gelinay aan nimkana waxaan ku boorineynaa ama ku dhigineynaa sidii ay kaalki u qaadan lahayn gobol sanaag oo dhan sababaha sanu nimid gobolka ila bargi fog baan tagay intii waxaan kaalka laga qaatay inkastoo 150 iyo dheeraad aan laga qaadan kaalka gobolka sanaag sababo aan rasmi ahayn awgood kartoon loo sameeyaan la qaadan waan ka xumlay runtii in gobolka 100kiiba kontoni dheerad aan wax diwaan gelin ah laga sameeyin oo nacam farsamooyin khaldamay lagu sameeyay iyo qaar lagu talagalay kasba loo sameeyin aan dadkaasi codkooda la kordhom garay oo aan soo bixin si codkooda loo boobo oo meelo kale ay ka soo baxaan aan doonaynaa marka dadka deegaanka gobolka sanaag iyo waliba sanaag bari aan ka soo jeedno inay qaataan kaarka inta yare qaadatay kaarka fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad kaarka qaataan waa kama dambaystii weeye waa tii doorashadii lagu geliyay madaxweynaha kaa doonaysaan baan codka ku siinaynaa baarlamaankan ku siinaynaa kan doonayno dowladda hooseen ku siinaynaa kan doonayno maanta waynu ka tashanaynaa sidii hore ma nihin dadku si dhiibi maayaan walaa xisaabtamaya xisbigii la raacayo walaa kulmiye walaa wadani walaa wacidkii aynu u arno danteenna waynu ka tashanaynaa kaasaa codka la siinaya haddii la intaasina Soomaaliland lahayno waanu garanaynaa intii dowladdeenu soo maray iyo wixii aynu qabteen waan ku xisaabtamayna tuulooyinna waxba hayba degmooyin laga dhiga maalin walba gawaadhi la siiyaa bil odhan isku weyniina cid waxu qabatay ma jirta xukuumadda haddaan saddex bilood ka faa'iideysan ma labada bilood sida waynu tashanayna maanta runtii sida xildhibaanku sheegay aniga xildhibaanku waanu nimi hadda ka hor oo diiwaangelintii baanu nimi haddana waa qaadashadii kaarka runtii waxaan ku rajaynaynaa dadku inay isabaabulaan kaararka qaataan dareenkooda iyo waxay doonayaan iyo dadkay doonayaan inay u codayaan waxay ku heli karaan iyagoo kaararka qaata markaas ayuu qofku heli karaa ama meeshu doonaya ama qofku u codaynayo runtii laakiin hadda muhiimadu maanta waxa weeye sidii kaararka loo qaadan lahaa runtii in badan baanu ka hadalay population kala dadka kala hadalay magaalo Hargeysa wax badan baanu mar walba aan ku dhawaaqaynaan lahayn dadka waxa loo qabto su'aalaha ugu weyn ee ugu muhiimsan waxa weeye marka aad halka timaadid maxaad qabatay xisbigaad kololeynaysaa muxuu qabtay kulli su'aalahaana wax badan waan dabooli doonaa oo wax badan in sidaa uu sheegay xildhibaanku saddexda bilood inaan dadaal iyo activity badan sameyno oo aan wax badan heer kulmiye ahaan oo maanta aan dadaal badan sameyno baan rajaynayaa sidaa xildhibaanku sheegayna wax badan beesha way tabanaysaa laakiin waxaa lagaga bixi karaa dadaal iyo wadatashi runtii arrimahan aanu hadda ka hadlaynaana waxay saldhigoodu waxay ama marka aad dadku ay qaataan kaararkooda ayaa wax la bedeli karaa marka waan soo dhaweynayaa runtii dadkiina soo dhaweeyaa dadkuna waxaan ku boorinayaa waan ku bogaadinayaa inay qaataan kaararkooda Jaabir Siciid Cali Jaabir Bulshaawi Kalsan TV Ciyaar Gaabo.